السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كرنتي أبوني دلهان تيمبا أخيارتها وضع نقدة واني سيوا منتي أنو قبرتين وروحي نقصو قالي ديانا دا سمالي دكتوية عالم كينتي سكري وركو حودي كمان يا حرونتو ورركي تلفزيون كيستار أو كله يا هاي مقالة هرقيسة وعانا وركي دلسو حسين دو نهاتي ربيد مو أني قو حمسي جامع حسين حمساوا قدو بداد وركي قد ودون تانا ذاوضي الوحا كاميدا wasiirkii hore ee wasaaradda biyaha ee xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siraayo Baashe Awil ayaa waxa uu dhalinyaro u soo jeediyay xukuumadda Soomaaliland agaasimaha wasaaradda ciyaaraha iyo bahda ciyaaraha ee gobolkaasi Sanaag ayaa waxa ay soo dhaweeyeen dabdhiska lagu sameeyay garoonka kubadda cagta ee magaalada Ciir Gaabo dadweynaha ku nool degmada Quluujeed ee ka tirsan gobolkaasi awdalo waxay bilaabeen barnaamij iska wax u qabsa oo lagu qorxinayo bilicda magaaladaasi. Agyar daawada naga daawanaysa qodobada caalamka naga soo gaarayna waxaa ka mid ah xaakim fadhigiisu yahay magaalada New York ayaa waxa uu madaxweynaha dalkaasi Mareykanka Donald Trump uu ku amray inuu soo bixiyo lacag dhan 2 milyan oo dollar. Akhyaarta wada naga daawanaysa kuwaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu door korona warbixin naga soo gaaray deegaanada Soomaalida dugtay caalamka intiisa kale qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan intaan u gudagelin ku soo dhawaada qadar xayeysiisa.